ايادو لغا دولا يوري ريقنين تا قناعسة تدا سوماليا دا امال قشتي اياه وزيركا قناعسة غي ورشادها حكومة دا فدرالك اي سوماليا جبريل عبد الرشيد حاجي وحا اومان تا او كوتغي كورميرها ورشادة عبتانكا كوكا كولا او كميدا ورشادها ووين اي دالكا كويا لكوا سيوصو سارا عبتانك لدونا كورميركا وزيركا وكوهلين اي وزيركا حقينكا وزاردة اسمان دالا اياه اوغو هرينتي وحا او وزيركا كورميري حرونتا ورشادة اي كولادا هيا جيديكا ورشادة اوها هاتن حرونتا ها كوبادة اوها هاتن حرونتا كوبادة قوينة وزيركا قناعسيقا ايانا وحا وكورو قليا شاقادا ورشادة وزيركا قناعسيقا ايانا وحا وكورو قليا شاقادا وزاردة ساقو ناين دين دين كوسميا قيبها كلادوان ورشادة سيدو كلانا وحا وحق ورئيستي حولو دين ندا كوسو قنا ورشادة sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kormeerkiisa uu ku tagay qayb kale oo haatan uu ka soconayo dhisme waxa sharaf weyn noo ah anigoo ah cawil soo xuqeyre general manager Coca-Cola waxa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo booqdo warshadan cusub ee Coca-Cola wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jibriil runtii sharaf weyn ayay noo tahay waa masuulka ugu horeeyay ee heerka dawladda jooga wasiirnimo ee nagu soo booqda dhismahan baaxadda weyn ee lagu talagalay Coca-Cola in lagu soo saaro cabitaano fara badan oo kala duwan ee runtii waxyaabo badan aan ka fikirnay waxaan ka soo saarnay magaalada aan ka soo saarnay warshad oo banaankan keenay ee waxaan sameeynay oo soo iibsanay warshad baaxad weyn oo ku filan ama dabooli karto baahida macaamiisheena hadda warshadeena Coca-Cola ay shaqeynaysa waa warshad aan dabooli karin baahida macaamiisheena tan marka waxay ka turjumaysaa baahida macaamiisheena inay daboosho wasiirkana aad aan ugu mahadcelinaa maadaama uu soo booqday warshadii Coca-Cola ee Ballaareed ee hadda la sameeyay waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada iyo dhamaan agaasimaha kulli oo wasaaradda runtii laabka wuxuu qaybsamaa saddex qaybood qaybtan hadda aan joogno waxaa waaye analytical laboratory waa lab qaybtii on daily basiska analysiska lagu sameynayo waaye saa u jeedin marka dhowr shaqa ka socota qaybtaas kalena waa microbiologyga qaybta microorganismska lagu baara oo bakteeriyada iyo microorganismka noocyadooda kala duwan qayb saddexaad ayaa jirta sensory lab oo iyadana aan u tagi doono qaybtaas kala qaybtaas iyadana waxaa lagu baaraa biyaha intaanan suuqa la geynin dad loo tababaraya jira test iyo sameynayaan sensory evaluation-ka qaybta marka hadda aan joogno waa analytical laboratory dhowr qaybood ay u qaybsataa laakiin maadaama anaga biyaha aan soo saarayna biyaha ugu muhiimsan biyaha marka qalabka lagu baaraayo badanaa digital anaga isticmaalnaa qalab mashiini yar yar kambanigaas haaji la dhahay ayaan isticmaalnaa biyaha marka every 4 hours ama 4 saacadood waa treated waterka waa la baaraa biyaha waa la fiirinaa markii 100% biyaha la hubiyo inay tayadooda ay wanaagsan tahay kadib shaqada ay bilaabanaysaa marka shaqadeena ugu horeysa waa biyahaasi in tayadooda la hubiyo quality-gooda iyo chemicals-ka microorganisms-ka iyo physical-ba in la hubiyo kadib waxaa bilaabanaysa marka shaqadii kale ayaa bilaabanaysa marka waxaan soo saarna waa noocyo kala duwan waa carbonated soft drinks biyaha oo ah maxuu ahaay kuwa gaaska ku jira ama CO2-ga carbon dioxide-ka oo ayaga todoba qaybood ah ama brand iyo qayb waxaa jirta packaged water oo kuwa hadda noo socda waterka biyaha caadiga ah hadda marka biyaha shaqadooda socota mashiinadan u jeeda marka dhowr qaybood ay u qaybsan yihiin haddii marka loo baahdo carbonate soft drink-iga si toos ah halkaan looga arki karaa waa monitoring system-ka mashiinka ku xiran tahay oo xagga yaala si toos ah halkaan looga arki any variation adu yimaada carbon dioxide-ka ama sokorta lagu daraayo brix-iga waxa dhanba halkaan ayaa laga arki karaa in case loo baahdo verification mashiinkan aanu yaala oo ah density meter oo sokorta lagu cabiraa asaga halkaas waxa ugu jeedaan mashiin kale ayaa noo yaala asna waxa uu cabiraa carbon dioxide-ka laakiin shaashada waa hadii in case laga shakiyo cilad ay jirto kuwa marka waa backup way hadda biyaha socda marka packaged water-ka waxa laga baaraayo oo ugu weyn waa ozone-ka oo O3-ga ayaa laga baaraya oo asagana shaqadu biyaha ka qabanayo waxa waa in microorganisms uu ka dilay waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsiga Soomaaliyeed haddii kadib inay
usoo jeestaan dalkooda ay maal gashtaan siiba warshadaha inay maal gashtaan sababtoo ah warshadii Coca-Cola ee aan saaka soo marnay waxa ka shaqeynayay ugu yaraan 300 qof tanna waxa laga yaabaa inay kumayaal qof ay ka shaqaaleysiin doonaan sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka dalka ay ka qayb qaadan doontaa runtii aad aan ugu faraxsanahay uguna dhiirigelinaynaa uguna mahadcelinaynaa dadkii gashtay lacagta intaa la eg meeshan geliyay sidii dalka wax soo saarkiisii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsada Soomaaliyeed inay maalgashadaan dalkooda aysan haddii kadib meelo kale iyo aysan la aadin lacagaha aadan ugu faraxsanahay runtii warshadan waa ku deesho way ku deeshay mudan yihiin maanta inay shacabka Soomaaliyeed ganacsada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan maalgelin intaa la eg anagan runtii aad bay noo farxad gelinaysaa maanta anagoo ah wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga inaan soo booqanay labada warshadood ee ugu waaweyn dalkan la dhihi karo wax soo saarkooda aan ku qanacsanahay runtii biyaha ugu tayada badan dalkan ay soo saaraan Coca-Cola-da ugu tayada badan ay soo saaraan waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.